شعلو إنا فوس كان تام صوماليا هبر أن أضيعش هبرش على هذا كوه هبرش على هذا ماشان شوغا وصو شيء وص وتر أضيعش هذا إسكو ديدان دي you're gonna go to jail all of you hey well, what you see is the face of قبيلة ماشان كشقينا يا these people قبيلة كوقفلان don't a good ما إيجي يعني وان قرانا وداني وداني إنه صومال أنا وداني ما بأركي كرو هذا روز أنا شاقيا I'm not pro وداني سو كون ما أنت واشي معها وداني كما شاقيا يعني أن هبين يمالين حنوير هذا وداني unity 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 هو أنت يوحن ما أرانا يعني قرادياشن وحنو قينينا محكمة قرادياشن وقيسي جينيفا convention breaches war crimes سو تو موداني أنا كربنا لكن waxaa la yiraahdaa conclusion waxa jira study nima dhageysana ama maxmaxdina waxan qorunkan ay dhudhuran Soomaaliya Soomaaliya jiraadaan dawladda xumi waxa dhaanta meel aan dawlad ka jirin a study research ala sameeyay waxas is not true meel aanay dawlad ka jirin waxa dhaanta dawladda xun this is a conclusion of a study based on data lakin sara anaku waxaan u soo galnaa space ka un ku arabay inay wadankan badbaadiyaan ee wadankan uu wadan sharciyeysan aday taas ay qiimo u lahan weydii dadkan ee qabiilkooda un ku sitaan wareeg qulusooda i don't know qabiilkaaga adu ku sidasid anaka ana marin habaabine somalan waa wadan sharciyeysan tan anana ku rabna sharci ina laakin ada tiradid qabiilkayga un It doesn't matter waxaanu qabiilkayga sameeyay tee qabiilkayga unaan anigu la jiraya dewaan amarin habaabisay anakana waxaan naga dhacday meel habeen iyo maalin qabiilkayga aan caaya maanta dhan xirsi nafsa meesha xirsi waan xigna eeg ma arki karo xirsi why i know wax qayn wadan laakiin waxaan gartay aniga waan caayi karaa kuwayga laakiin ma mawlid amal abadan he's not gonna do it adeer mawlid dhibaatada anigu dhacday once faxanay hadda markay isku meel uma socon karno waa is fahmay isku meel we not isku meel kuma because anigana walaay maarin habaabiyay gaacadnimadeedii lagu arkayna xasnimo aniga soo fursay space kan oo dhaliilay ma aan ka leeyraado ana abiib kan waan gartay ina Soomaaliland dambi la ku soo oogeyo ee aniga u bareeray adigu maad furanin space kulmiye party may furanin space haddana waxaan soo galeysaan haddana saa okay maxamed kaahin iyo maxamed kaahin he's gonna answer wuxuu soo daayay hubanta meesha isaga la weydiin doonaa maxaa uu soo galay hubanta meesha we don't SNM from the ashen SNM laakiin no one talks about them xaliima ku soco ha assalaamu calaykum ma su'aal baan doonayay mawlid ina weydiiyo waan baxay waxaan su'aashan weydiinayay xusbi maaha meesha mawlid hadii uu isagu taageero yahay waxaan ku wadaaday kulmiyaha iminka wuxuuna yidhi raggii dhibaatada inoo geystay wuxuu ka soo qaatay xersi maxamuud xaashi nabixi yuunis maxamed cabdilaahi cumar laakiin su'aashan ku weydiinaya mawlid ow waxa weeyaan raggaasi iminka mucaaradsug inta mucaaradka iminka tagtay inta aanad noo sheeginee wadani tagtay xusbiga kulmiye madaxweynihii ahaaye maxaku wadahdaye axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa raggan shaqaale ay u ahaayeen isagaana amrayay amarkiisaanay ku shaqaynayeen markaa dembiga ma qofka mas-uulka ahee maxaku wadahdaye shaqaalaha noo keenay isagu intu noo dhaartay shaqaalaha noo keenay ayaa raalli kala ahaa mise waxaadna leedahay bilaa caqli buu isagu ahaayo iyaga inoo dhaartay iyaga maxaa ku warday la xisaabtama waa su-aashayda koowaad waxaa kaloon kuu hayaa saxeexii axmed maxamed maxamuud siilaayo oo xusbiga kulmiye ah oo iminka tweetkayga ugu soo sarreeya ee aan soo dhigaya oo uu ku qualifyed garaynayo somaliland jimuuriyadda somaliland in maxaa ku ay tahay in laga qaado self determination laga qaado macnaato waxa weeyaan maamul goboleed inay tahay ayuu ku sheegay waa saxeexii siilaayo waad ka arki kartaa tweetkayga ugu soo sarreeya haddaad doontana waan kuu soo diri karaa isagiyo maxaa ku dhahday original waan hayaa bahalka screenshot baan kuu sameeyo waa yara maxaa ku dhahday aad looma akhriyi karayo laakiin waad akhri karaysaa haddaad aragto marka adigu xusbi baa kaadha hadlaya mise dar ilaahay baad u hadlaysaayo qof waloo dhibaato geysta cidda mas-uulka ahayd ayaa horta lala xisaabtamaa la weydiiye marka xusbiga kulmiye kow
ومشاهد وكما دحها يفسق كل ميتو ومشاهد وكما دحي هاي لبضع سمر كي ماشي مادين أي جدا حليمة حدو قر أردي سان حدو قبح بحصاني سان سؤال فدبطة كل ميت هي هري تضوضي سنوادي هري هديو كعبدي سوقوي بكوز أدير مولود حكو عرضي حرسي محمد عبد الله عمر بلا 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 وحنا وحن سميي لكن وحكا قلقلنايي مصبي حيو ما انت تشوغا ما حتى ضبط النواف كهر قفل شغلقة وغطرة يبا مايا لوك حليمة بليز لوك سيان انتليجنس كيغا وعاين قفك مسكح دي سالة عاية مركا اللي يقول ريحة تضبط النواف نين كهر تشوغي ادمان تطدي اتضبطة وعير اي اوف اهايان اوف اهايان اي خس اهايان اضغو وحوها قاتم ويدا اضغو نواضغ مجاهد كرشاغنة مايا دلبط موي تشوغا سيغا ايه لا أدير مولود حنقيري ومشاهدو مشاهدين يعني محمد محل إلى مصبحي يا محمد كاهن بوليه هو مشاهد ومرخي دقيقة من تكاب بحام بونيري بابا والمخلي سهري كابا نوال وقولا هاي كابا نوال وقولا هاي اللي بدو بابا وحكي سؤال كلية بليز سؤال كلية ويان واي تضرف مين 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 أنا كنو شيبا أنا قرر يدي سهر أنا وحنو شيبا أنا قرر يدي أنا كنو شيبا أدي هو كفهمي أنا إيدا وشيدا دالله هاي سهر دي وشيدا دالله إيدا رير كلمية واحد دونان إن أيك بحصدان دم بيجي أي قال الله بكون يلا بيا طبعاً كي ما هدم بوضني قال ودم في كل مية قال بري جاسينا مر وربنا غير كل مية أفقه ده كمان ما قال يصير مدحون السلايو يخش في كل مية ون أي سومالي لا قرن ما ده دي كأسمي سومالي أو سومالا أنا كاري واق كل مية أنا ما يصير ده الله بده هو كده ده ما بيرمى ها هذا ما بيرمى ها هذا ما بيرمى ها سهرة هذا ما بيرمى ها شو قيده تضرب الصنوات كهر وحيد إسكناف كسوق عادين حران هاي إسكمان دافع يا واحد طبعا كاري بسوا نقدر بسوا العليا دافعني أنا فائدة وانت تقعد حليمة أدقنا واحد ميت كلاس كقل قلنا سوا the same thing أدق يوم در موليد و the same thing جمك أنا قصدا أنا أركب because واحد كعر ريسان إن ترهان today ما هي وهجات وين واحد تضرب سهرة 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 شل عدنا وين مقلسانو شلي أدنى وين مقلس وحنا لها إيه عدوه ما حقول هذا أنا كا حقول هذا سد دوني عدوه وقعد ده هذا الكيغا أنا كا إمك بوينت مرة وبيس بيس ده كشوا عليها هرب ومية سهر ليا أنا شلي وحنا لها أدنى وين مقلس هذا أنا بستين إنه ود مقلس ما دو مصبي حا أنك شيء جي ود مقلس شلي طالع أدنى مرخاتي إيجا ويقول هذا وحنا كبوت على هاي وحنا كبوت على إن نشتاق عليه سكمة شقيس لكن أنا كل بس عاش عن على هاي يبصون نق نقطتين دقيقة هي جدا لسي أيوم بنربا إن فهم سيو ما حقو راه داي بها كي ادو هضف سي كلا او قادنايسو اديغي كوغو جيرتا انو ماركان دونايو موسبخينا كا هادلو عيدي ايما تلماتو قورنا وانو اري اني كانا وان لاشال او دمبيسا لا ديستور جيبين بو افري سينجل داي سميا موس ما ايدي ادنا ان سما لاهين شالاي توله ما ايدي ان سما لاهين ee anigu imika waxaan sheekada ku xasuustay hadalkan ay mar walba reer kulmiye ku soo celceliyaan ay dambigi ay galeen 2012 kii iska fogeeyaan ee madaxweynihii kulmiye ahaa ee mujaahidka ahaa I think we're not speaking the same language. Although 2012, but what can I say? I'm not today, but hardly. Today. Yeah, today we're going to call our girl. I'm going to come back. Today we have a car. Today we have a nice person. I'm going to come Oh my God! What is going on? Adara Mawlid, one second. Adara Mawlid, one second, please. With all due respect, one second. Adna, can you tell them what 2012 comparisons kamasin karta? Adara Mawlid, Halima. 2007, 12 ki
يو مانتا حكومة دا شوكتا يو دامج كاينو جيستي كبضان كاكالي today مركا واحد فهمي سان واحد كهدلي why and today إذن ليه كهدلا today forget تضوص النظرات كهر واحد ليه قصبي can you please do that because I'm really frustrated سارة ما أرانا يو you know why ما أرانا يو why كل جين وحنو لينا هاي عقلي لحظاً كي واني سو باندقنا واحن يري لحظاً كي سوماليا ماشن قرامة ميدووي اي كرسيقين اكو فريدا مركا political currency اوودنا إلاي ذا حي ماشا سوچرا مركا هادنا واحن يقو يري SNM تا يو شعرف وجانو سايركا كودعي كومدقنا يو اك واني يو سحاكاسنا واني يري واحن يري SNM تا ديباتو وينا سو قادي ايكو يير واحي تيجين سوماليا مسكحت لك سوميري شعب كنا مسكحت لك سوميري نباتو وين لقاتسيي وحلو ديدي وحبرشو بلا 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 ويس العين مركي وصونا قوين سومال لا نباتو وين اي ماشا كلوكرمان اي دادك سوان سامحي اي كتير ساستير بوحا سانير هذا ايوكو ديب وينو جيس اللحفنكي كي اللحفنكي ان كسو كابن وينيب اوكي مركا محا دعي مركا دقالانتين وكوصونا قوين ماشا سماها وحلو ربي سومالي لان اني سيدان يعني there needs to be some growth. Chalk that acted step by step in a Melsare Sigado. That acted progression ka Somaliland wa ad ad daqaysa. We see daqaysa. We see daqaysa. Marka, 2012 wa noran kana dibato wena ka gare mesha. Lakin maha daqay 1991. Ali Mahdi uxiri unilateral. Aniga orana ya dowlad nimadan alaysiyo. Unilaterally. Isa gairi. SNM تنو حيسكو تحين عايديد عايديد وحلو أركي وولون ايه خسارة هوقو كوري واكاس ميسو عشانين ري ريكوغريشن كودا لكن أرق واحان يري وان سامحي سامحا تامان تانا حيسة تام أركي عانددكن تامان تانا حيسة أنو تاسا يغا فاتيقي كل مية يو وداني they are in the same basket opposition كان واحان اغامها يو opposition كان parliament فاديا they have so much power There is no check and balances in Somaliland. Marka kulmiye wadani marka ay soo galayaan. So aniga ima kala jecelada dadkan. Waa nin jecelaysi. Marka maxaan they are not going to talk about anything. There is no truth. Waxay dadkan iran oranayaan waxna kama jiraan. Marka aniga waxaan igu dhaartay. Inta aniga faqash iqtarsan lahayd. Dulkaygan goosanaya. Eeg. Somaliland waa wadan sharci. ودن لس شرعيه سولا ما ديدين شي بوتيغان يرود أركيسا Global Strategic Corporation إيمان تلوسة صحيحة تي محالي رادا China واي مدح براني ديدا اي استعماليس أليغ رأينت اي سو غشان سبيس كهبين يومالين هبي الولبا ونين شعليسي نين شعليسي هاويدا يدي وليوه وليوه ريشي No one is talking about this about it but that no xalayri any ship oo meesha maray calanka Soomaaliya ma dar aad wax xalayri magaca Soomaaliland ka saara everywhere cid ka hadlisa ma jirto marka anigu de Soomaaliya ma tagayo hadan igu dhaaranaya adaf qabiilkiina jacaysinaad ku inda kuulataan waxaan sheegay Rwanda waxa weeye 10,000 square miles Soomaaliland waa 68,000 square miles it will be meshi sax soo xirato adaad isnaaftahiin You people are really dumb. When the man arkin dad kawalan dad kan, adad is shaqlayin as a shuften. Mahasu bab inaysan. Why should you die? Mamesha da sohiratit. Adiga genocide aku udaxay. You're gonna be given an independence. Mahamesha uf, why? Why ad uf osi manaysa sum, maha laku haro sanaya. Adad di den lixi la batan kachun. De mamesha ina sawada xidda. Ilahi abaku siyadul adu balaran. marka cid aad rabtid la macaamila laakiin de marka hore noloshaada ana ilaasho you people in Canada ta ashheen faqashta ahoos geynina qabaailkiina maanta hadan faqashta ahoos keentaan way it's gonna be even more brutal sutura please anigu hadan ugu dhaaranaya muuse beexi kuma geynay Soomaaliya aniga ku sheegay taas se muuse beexi waxa ku hareersan dad Soomaali u shaqeeya taasna waa diidan in aan qortaan maxamed kaahin nama geynayo Soomaaliya aniga ku huba taas se waxa ku hareersan dad Soomaali la shaqeeya iyakana waxay meesha ka saareen garashadii meeshan labada nin somehow ma aha good leaders kaas aan ku ka sheekeynayna marka aan waan soo xiray space ka asara angry because are maulid waxaan musabixi kuwan kale waxaan iro kan kalena waxaan xirsi waan ku dhimanay meesha adna aniga iyo adigu wadan ba leenahay aan deganahay sida aad tiri reerkaygaana wuu soo daablay wixii oo dhan soo raray
أنا كوي جوا صار ران كرا وأنا جو كوشي جيان كلها عد بدني سو أنا وصار رانية أنت كلا إيجا حدنا وحويا ون أدر مولدنا ون إيجينا نسوسير لانجي يوم مسبيح مركا ليسكو ما ضيو because this is all is left مركا ديدان المدك استعصى عبك أجرعه أدر كي ين أدر كي ويرا هضت كرا خلي ولي أنا جونا أنا جون كرسي هاي سكون روحو قف قف نسكو قبيل نهاي ضتك خلنا doesn't matter the rest of the community ko an arar kareen an meelay u arareen lahaysanay wadankoodi yahay Soomaaliya dulkoodi aab hooyo selfishness yo nafti no kaliya acheeshin marka taasun bay noqonaysaa adna taasun bay noqonaysaa in qof kastaa isagu tiisa la tacaalo oo la yiraahdo kulli haday aad snaadeen doonaysan inuu idin halka la idin ka helo cid la idin ka helo mid kastaba goonidi تك متك استوى قوني ذي هاو تقالهم برتي سي يريدها كل قوة الأول بقبائل بعد هيد قف واي صومالا ظلمية المجورتي ظلمية حضية هدي أنا تفرطه كفيقين أنا تسغيس كقبان أنا أدوك كبلابين شيخده وحيكو سوهر ليسا أدوكم بفرطه نحده كحقاليني واي هذا واي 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 أنا إنت عم يدن سوحرين تنكل مدري ورقي يورب ما انتقين له لكن يمكو حلقية عبا انفتيشن عن هري لبعتنك سبتمبر وحنكو أسوماني سويدن إنا نصوب اللقمبة إنا نصوب اللقمبة I'm not sure. I have a lot of people. Why not take Sweden other? Anaku so baniyo, hafimad fi'an, nolol fi'an, everything. Don't listen to these people. But why should we? Why should we? Just because Adara Maulid wants the easy exit. Why should we give away our motherland, our nation state? Wala kusi, what's he say? So tan hewadi la qatima. Maya de intern anaku la ta'alano. Sweden, I don't know. Sweden, I don't know. Sweden, Akubani, so go to Sweden. That's why you can have a good human Guran and now Mashan Guran. They have money. What are you saying, Sarah? These are the elite of Somaliland. Adher Maulid, Adher, only get on Kaka. We are the people of the country of Somaliland. Adher, I'm going to go to the country. I'm going to go to the country. Wallahi, oh, billahi, oh, tallahi. I'm going to go to the country. I'm going to go to the country. Wallahi, I'm going to go. Oh, billahi, I'm going. وطلعي حاجة المعركة ده نقول شغال قانو ما يميني واحد صادف كل سمي صحيح حكينا ما نادك كنا ما يمكن هذا ده هو مريك هذا ده مكيفي فاد بس أنا ما بنسيه مريك هذا الدفاع ساكو وطن كنا حطبا شرق كردي هذا موليد واحد سميسا دي في لوتري جامد بحصتها صدرة اللينك اللي عيش صدرة والله بالله عيش صدرة مركان I think October وانكو صدرة يا سقب حياة والله أما invitation is so سمية إنه جايفيتيت إن السود عالمي ألان سيفري إن السود ليه رأيو Holistic Natural Resource Management كأي صوت رأي invitation إن إسكندري فين كا كينا وي دما وي وحنا الأدون كورنا ليسا غي مانيا 20 سبتمبر أنا وان كاري because of why? Because of passport Somali Kimberley and anyway كاسينا وحال دما ما دونان كارو ما دونان كارو وان كاري ولي با لينك يا خوصان this one invitation كو فلا
وكل صديقي عندنا والله هاستن كل صديقي والله نقول واسكندنافيا كوريبا واسويدن وريبا وحبورها ألبس ليلى هوليستيك مانجمنت ريسورس مانجمنت على أران سيفر إنستيتوت هذا بعد ودل ساحتا وريبا لبيه طبعا قف كلي أي الدنيا دخل كإيمان أنت كلا يوروبا كإيمان وأنا كتير أنا كاره مركا مركا حويان anyway هذا نحن كيجانو مانشوجي هذا لكن ده لطري جيو حيد بحسن أوكي بروا مدة أنت دهون وقت جي كل قوام بس كتير ما كره هيو تايلو كاسب شو السلام عليكم مس حسن نوصا هاي بروا قط space والله ولا فناية لكن space كا بتحكوس على إستا propaganda دا سوماليا عن لا عرا رينا أو incitement كا لا روينا لا ذكر لا إسكو درا MOU غنا بربوريو غير سومال الواحد ما إيجان مالا أنا غنا حيس ماشل أنا غنا حيس أنا ما قرانا إنه مس حسن كوس على له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن كل أيام هنا نجيب كوس عن رضي كوسي وشرا يعني أمر الله وصل الله وتم والله روت إسبيس كنا نيجا نرجع بشرا ويري بس حاجة في المكان يروح في المكان يبقى كتر في ريه بالبع هي ولا هي كي يكروا هاي بركة أداي بركة هذيك هذيك عشوائية كله لكن أروح أدخل في الأرنكا الحين ستان يدل كين نروح لقى قشة قاية ويتدوي لك شريات هذه هاي فرنشل لهم يا هذه هاي سومان لا تدخل على تجسي سكان بقولي لك يا سومان لا تروح حق ولا لا يا سومان لا تقولي هذا إيش شرق لقى قشة قاية وينو نقول نشارك أبطو شغالين سوينا مل شارك أبطو مواطنين سوينا نقول مش شارك أبطو مش لقى مش قاية وين مغلس أنا من سومان كيف يعني وين مغلس ما شغال، بركا وكيف يأكل النيري ولا بانس قبلين، لأنكو مر والبوح كارلس على شري، سو ما لا شري جدي، لقنا دعي أيه كارلس، ماش هو حلقو ما مر أنا، سو ما لا شري لقنا دعي، شري سو ما لا لقنا دعي با، سو ما لا شري لقنا دعي با، ما بقى قوم سنة، لأنكو حكارلسان، ما لقيت بحارلس I don't know، سو حقي، يا سيف علي ما قشام، سيف أنا كم أقله، كم أقله. إن ما هكذا سان شرعي مدحويني وكل رقمه حكومة كل رقمته إن موادن كان شرعي قبته ضدك هجان كان هدي ذلك دم بك الجلان شرعي قبته لكن ما شقيه إيش هو على إيش غير رهيبش ضدك نسبيه سيد كل شيء أتقطع وخلين أيدين دقي سن لي وحنا كذا سان كم شقيان من أمسين وحين مسين وحلينا رهيبش وأنا مر والبدين وأرخص أنا ويسوق لي أنا وكل شيء أنا والمغلين أنا دقي سن مدحوينها نك الدفاعية شرعي كم الدفاعية تنبي وقلي إلا قوق هذا كم الدفاعية وسحسي يعني كم الدفاعية وقلدي يعني كم الدفاعية وفي قتلكي كم تشرنا تبقى وعلى وحقوق أنا مشفته وعلى وحقوق أبو نك الدفاعية حقصني مشرو كمعارضكي والله مث نك معارضك دون يعني كرسي قفوره وعلى وحقوق أبو مشفته هذو فورنا وحقوق كم هي لي وحقوق مقابل أنتوا حسين كرا شان بقول قف لما بقول صدق بقول أيوب بو بكرادلك إمسى هذا دوق تاي ملايين قف حبك ما قامك مركا لبعضن أرينا إذا كان وطنية كميش لقوم لقشك يا اسمه قبطان إك واحد عنا يسا إيه عن مستوى صعنة إيه بي سي إيه مركا شوكت صرب وقول عرية قف حكومة ده هذا شرته المسبح هو جاميني وحالكن كتر هذا محن كل هذا هو دي بلال دعي شرعي دي سومالا بلال دعي وحرب بلال دعي ولكن أنا هؤلاء قانية أركا كل كيس وما لنا ما لقبصنا ها ولا قبصنا ولا هاي الساعة مدعوينها الدلك يوسير كيس عشان نيجي يوسير كيس عريمه جدو شخذ يقبل العين محين نق حيا حيا هديم الله ما بصور رلا قبصنا شخذ الله جب عناين قبطان محيا حيا ما هنا الدلك اللي جا قبصنا يسود عيان مثلا ما نلبطه تجار كعيارنا العيار لقطهما وكل ما يصلوا له يهدي شرعي شيرو أو دلك الشرع اللي قوم مامرو تأكد دلك كم إذا مر كلا قبضة إذا كسر دولو حكومة توح الله بحنا إن أي ويرتو أو أي دبو قبضة لكن حكومة دوت نيارس الصعب هذا كتر من الساعة أوضة ليو إيرجابة ليو برلوجو ديو حان كورا ذي بربرة ليو بلجو بدل يدوت الصعب كتر من الساعة ده مر كا شرع الدفران شندي وأوجيدين dowladan ina la jeeraanka Ethiopia tikreeba jabhad furto yidid waanu go'nay waanu ka go'ayna Ethiopia raisul wasaaraha Ethiopia wadii ka kisu gudiree shambu ciidan ka dhex joogayo iyo warsaas socoto PM kala isku garacay ayuu dhex joogay
إلا أو صو حرينا كما يمان إلا أو صو قلقبتاي كوي صو قلق ماشا إلا أو عيدان كي يوحي صو قلقبتاي إلا أو هبكا يستير يوحي ودي بكسو ورويي كمو صو نقول إنك مدحويني مصبح دواكن محاكو رأي باكي دي كعيارة يارثة شالينا كعيارة يدي عيرقابو مركا NBA بارلمان كتشوغا محان كفشا واكا يريد اسنا وحسو ما لاليرا ما بيشرتو سؤال يا سنة جنا قان حق بيوليهن أنا قلنا نقارن حق ما نقولين هاي جوايو نك ودك هاي سؤال خياطي حكومة دي ودك هاي سؤال خيا أن يدي شرع كل خمين دي مركا سوون الشرع جدا كل خمين وسك طوريا مركا ولا لا بلق بشرك قادنا أرك يكرب بلد كل دونا إلى سبحانه وتعالى ذكر نبت قليه أقف كسر هذا طاعة وهذا وشرعيات كهذا بلق بشر بك أي خلفاني waa dadka wadanka ku dhaqani marabaan sharciye dawladnimo ka haysta meesha iska da halkan ku soo galaya koornaga waa adeerkay musabbi muxuu jeeda kama aaradka isku sheegaya nin sharay dalka ba burburiyay oo baabiyay oo wuxuu doona sameeyay hadana koornaga waa adeerkay adeerkaba u jeeda oo isagu dulmi hada isaga shakhsiyan ayu dulmiyay arurtiisu dulmiyay jiritaankiisu dulmiyay marka soo hadana ku koonay waad arkay adeerkii baad jeed kalima ka dulmay ayaa niba ku soo galay koonay adeerkii baad jeeda anaga hadda nuku reer buu ka dhashay okay man diidin oo reer ka dhashay reerkii sidaas ka joogo adiga kan la adeerkii baad jeedaayo adeerka ma isku haysana adeerka dadku ma isku haystaan ma isku qabsan ba ma isku qabsan ba deeyo way is qabsan ba adeerka reerkii ne iska jooga de kan kale is haysatana reerkii sidaas ka joogo maxaad noqon waxaan isugu doon waxiba marka ay walaalay waxaad meesha lagaga shaqeeyo iyo arrinka ka hadlaysan waa kala nooc suma dhawa erkeen uu kuuntay su jiraan bay su jira idinku sharciyad baa ka hadlaysan Soomaaliland sharci lagaga shaqeeyo ka hadlaysan Soomaaliland abduuyada iyo cidii soo weerartay sharci kula dagaalantay ayaa ka hadlaysan meeshana waxa lagaga shaqeeyo waxan ma aha wax ka duwan war adeerka iyo reebel baan warka saaray ka isbeesada in kulan mucaaradka isbeesay soo furaya waa reebel baan ayaa waa xaq darro lagu xiray ka xaq darro wajbay bari hadii la yiraahdo doorashada baa dhacay sara hadii aan horta la doorashada loo dareeriya hadana uu ku soo galaya sharci baa dalka ka jira sharciyadii baa laga shaqeeyay in aan doorashada hal la galo hal la midoobo imi kana wuxuu ku leeyay habur burto meesho hadda imi ka habur burto bari aad roo koronaya hal la midoobo dadku ha shaqeeyaan midkaad waalantahay midkaad mid qabtaa waxaad aqligaaga door sarad caydo marka walaal dadkan waxaan ku oranayaa dhikara ka qaadaya dadkan ma rabaan inay dawlad noqdaan shacabiyan xiyeeta ayaan u rabeen inay dawlad noqdaan waa shacabka qabiilka iyo qabyaalada iyo waa adeerkay iyo waa habaryartay ku meereysanaya maanta oo dhan kugu wareejinaya ee midna koonay ma la arkaa adduunada xusbi qabiilad arag oo koonaya xusbigeegi reebal down adigu haddaad reebal tahay xusbiga reebalna maamul ma yidana anaga nin madax oo cod ku dooraa deena maamuli kara laakiin reebal oo dhan hadaan ku dhareerkayaga dhan baa xusbigaadin maamulaya waxa saadaar aqliyad bilaadanka loo leeyahay dadka aqligiisa lacay marka waan idin salaamayaadna waxaan anuu wad kula talaahun dadka balaag barasho ka qaadin sida haday u sii socotaan ogaada waya mamuqato in la bedelayo wax ninki diidaya iyo ninki doonaya ni waliba beeshii cimri qoraya ni waliba beeshii doon raaya ki habash raaya habash raaco ki jabuuti raaya haraaco ki xasan sheekh raaya haraaco ki ssiida ku beeraya ku beero adey ku taala way hadal sharciiga iyo ummadu inay sharci ku dhaqantaa diidood reehebelnimo iyo adeerkayaada habaryartay dadka kula meereysato oo bulshada ka dhalatay kula meereysato qoyskaagana kula meereysato ka kala doonaysan kula midoobanaad kula meereysato ma jiri mees haddaa tiraahdo dembiba ma geli karo oo intaad xukuumadaha soo dhaaftay xitaa qofka muwaadinka ee wadada marayaad atiraa dimuqraadi weeyaan waxaan doonaan ku oranaya haddaan ma jiri karto SNM dalbay maamusha xukuumadda SNM la yiraahdo jirta ninka SNM noloshiisa ay leedahay ama abiib ha noqdo ama aniga ha noqdo ama everybody golaha wakiilada fadhiya ee $5,000 ka qaata ee dadka dalka ku dhaqanna ay baxtiyaan $5,000 bil kasta u haadira hadii siyaad barre jooga mu qaadan la hadii siyaad barre jooga mu NB bo ahaan la laga ma baa qoomo baarlama waqtigii siyaad barre dhigtaas waa lagu dhufan lahaa isagii abiiba fuudka la cabsiin la $5,000 ma qaateen suudna ma xidheen
كوي إنه شن كل سببين وشن كل دولار قط إنه سور حدا إنه واحد دانا يوحد دانا بيراه هذا إنه ديارة دارور تكرعه برجيسة قلبتين كسود دعو والله لا أنا كوفي كعبو كوي سببي وأنا هينين ترى وأنا حبوا ديبن أو كعجبالي أو جرجرنا يا برجيس هرتيس وأنا شن كل دولار قادم بقول دولار قادم أي إف ني وحي ليين طالمين بها ما هكرو كليا وابقلال طالمين بها هدي شرعي جيري لها شرعي هدو شقي لها حكومة دا سومالي لها يبار لما كيدي يقوليا شيد بقول كيبا شن إيسي ديتا جيل بكو جيري لها والحنل وهدو شرعي شقي لها بقول كيبا شن إيسي ديتا وحي هان لها ينداد جيل الكو جيري واي مالين والبا مواطن مسكينة او إساقو سببت او ها إنو حل دمان نقضو إنه شن كل دولار مشارو قاتو سبب تي سلعة عجبها لي أيه إنه لشين سنت كتون تين وليبة أي كوج فيا الكوف لجدوري وحي وصار ننتبه لين واحد شرمة مطلن مشرين شلو رشي مركو رشي وكري سكول بوتجي وحبو صابرتي و إم بي بون نقضي شرر بوحدي نكتينو سكلا لادي ولا تري ساري فايف ستار وفنيا كوفي مكعبة دياردو راعة دياردو كسود دقا كي وحا او سبب هارا وكوكا فيا او افلقا ديني او حكولا يطالب طالب باطا مايا حسن والعلو يا فاميشن كان سيئي إسا قا يا سيئي حرسي سوشا لي مو انا اسر انتا كعاين ماشا واح سيئي واح سيئي اكشر الى عانتا لغو نغمي ان نقطين ليلا ريهبل ايا لغو نغمي حرسي دادك كم حوقوينة حسن كان لا لينا كبحوق وينه ما حسببي انه اس ان ام يا اديق او مواطن انت كظلميو وليبا كوقفو ما كاري وحا كاري شرعي لاانت شرعي لاانت ما هي كو كانتي فيهب البار هو قبيل انه هبل هبل ليرا بار دولتنا وان دونيا هرمرنا وان دونيا الا كلا دنبينا وان دوني انا وادان حتى سوي دي فاملي جاي غاني رادو ميرا كان سوماليا وحي ورا مايا marka ma isaga ii halta markaas xirsay waayo isoo qabiilaan una hay eegwaan xigna xirsigan hada famligeega la ku eeg famligeega in aan adeerki ruma oo yar ay sheekhan ugu baabiyeen inan kan yar 1988 iyo inan kan isaaq wax jiraynaan la yiraahdo isaaq something oo soo gala twitter waa ciise muse famligeesa ayo inan kan sin adeerki ruma isku meel la ku dilay si falcon buugo qaranay magacyashooda eeg markaas labadan waxa la ku beegsaday waa isaaq xirsi xiyoranaya SNMT inti kalay soo haday de waxa jira dad ii baadbaaday wadan biile hadana waxa la oranay waxa barjaclo si anigu waxa la barjaclo oo diidan wuxuu sheegayo waxa garanay waxa barjaclo badan hada ina ilmaadeeriyashada la oranay adigu waxa tahay gabadh iyo nothing ilmaadeeriyashay ku jooga barco de way shaqaysan cishilin siisa ma jirto Soomaaliland way rabaan marka iyo awoodan xirsisay soma aha kuwan soo galay halkan soma aha horta walaalayaan soo soo galayna oo oranaya aniga hadda waxa laygu eedaya you are pro kulmiye you are pro wadani bal ilaahay ku dhashay waxa sidoo kale ugu eedaya okay adna walaalayaan su'aashaas ma ka jawaabay horta xirsi iyo xasaniyadna waa ashkhaas waa qof way jiraan dad xirsi aragtidiisa adiga ka mid ah baad aragtidiisa ka soo horjeeda qura qaba inuu dambi ka galay soona bandhigay dambiga ka gal qaar badan oo kala jira oo xirsi dambigan ku raacsan ma hay xirsi oo kaliya waa boqolaal la mid ah xirsi ayaa jooga meesha waan ku soo horisiyo madaxweynaha dalka imika ka jira ayaa ma ku soo horisay xirsi wali imika banaanka uu jooga madaxweynaha ma madaxweynaha dalkan ku soo horisi madaxweynaha dalka ee dalkii bad la haysto ee saabka tumaraya madaxweena dalkiisi bar lahayn saas abtunta no xukuumad dalkeedii bar lahaysto oo hawo iyo dhul iyo cirba laga soo hadday ayaa saabka tumata no madaxweenuhu halkii laga qabsaday buu taga sidii dawladdiisu halkii laga qabsaday bay ku dagaalantay taa ka balmay noqoto iska daar dhul taako saab buu tumanaya ma baalu markaa xisib xisib maxaa ka eeg markaa hadda xisib maxaa ka eegdi iyo jaamciye geedi kale waye kan ugu tala galay xirsin inuu geed ku xiro xasanna geed ku xiro oo sharci ku dhaqmo waa xukuumadda marka dalkii uu barlaystaan saab tumaraya no way waxaas ma shaqeeyaan dawladnimo kama shaqeeyaan waxaas
موسى waxaa looga baahnaa inuu oog joogo waliba wi ka dibna la xasaanad gudheeda istaaga looga baahnaa ilaa dalku madaxweyne wiya laakiin looga ma baahnaa in bakeenu daa saab ku garaado no looma baahnaa marka hadda waa maxay macnuhu sharci baan ku dhaqmay okay hadaba saa ku difaacaya muxuu difaacaya sharciyada dawladnimada difaacyada muusu difaacaya kan mucaaradka eele dalka barka hal haysto wixii la doonana hal la sameeyo waxaanu doonaynaa doorasho inaan madaxweyne noqono halkaad madaxweyne ka noqonaysaa maxay noqonaysaa halkay noqonaysaa marka ma dal xora oo sharciyadiisu shaqaysaa doonaysa inaad madaxweyne ka noqoto mise dal bar la haysto deedaa la iska haysto weliba la soo durko oo qaar kalena ha la qabsado ayaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo marka waa ismadhaanti iyo dhasheed ismadhaanto iyo dhasheed wey marka sharciyadan ka shakeynaysan adnaay kuma dhaqmaan dee waxaan kale ku dhaqmaanay dee yacyacoodkee qurunqaraarkee reebel iyo adeerka iyo inaabtida iyo hebel iyo reebel baan nahay way ku dhaqmaan dowladnimana way ku doonayaan reebelnimada inay dowlad noqdaan hadday reebelnimada dowlad sharayso oo dowlad ku noqonaysa maxaa dadka kugu dawaqiyey dowladda samaysa dee reebel la yidhaa oo ku shaqayso adugu ama qabiil ku maamulo ama kristan ku maamulo ama muslim waxa doonta ku maamulo da aday kuu taala samaysa dee dadka maxaad isugu dawaqaysaaqwaynoqoeeg eeg hadda strategy kale aan la yimi waxaan gartay reerahan reerkan la yidhahdo isaaq isma jeclaa eeg haddaan fahmay waxan dadkan iyaka dhabarka iska toogta laakiin I'm telling you I never used to know this laakiin waxaan ii sheegay you have an alternative alternativeka waxa weeye waxaatiin dad aad u badan eeg isaaq eeg markaad odhanaysaan isaaqaba halada isaaq uni soo koobay maarta meel yara lanigu soo koobay anigu waxaan ii sheegi jiray dantiina guud eega qabaailkiina sheegta sidaad u ballaarataan aan haddana muxaadla eeg adaad rabi lahaa eeg dadkan aday waxay fahmi lahaayeen waa siyaasad eeg erigaabu dadka jooga aday bay eeg constituent inay eegaan meeshan anagu kasoo jeednaa dadkan meeshan kasoo jeedaa waa inay dowladda ku yidhaahdaan waxan iyo waxan iyo waxana siya bal eeg eeg maskaxdiina lagu ciyaaray guys kuwan aynaba jooga waxa la raba inay yidhaahdaan dowladda soomaalida oran de adiga iyo eeg soomaaliya wadama okay eeg waxaad oranaysaa constituentka caynaba waxaygaysiiya kuwa jooga gabile inay ku yidhahdaan dowladda waxaygaysiiya laakiin dhibaatada nigu dhacday waxaa lanigu soo koobay wax la yidhaahdo isaaq bal eeg dhibaatada nigu dhacday isaaqana siyaasigii agashanaya shaadhkiina adiga waxaa la ku oranayaa isaaqan siyaasada shaadhkaaga gashtay He represents all of you. How is that possible? You are different constituents. Marka adiga wala ku soo koobay ciidaasaa ka badan tahay. There is no law of proportionality in Somaliland. Eeg dhibaatadan haysata wala soo figay Somaliya intay ku fariisatay wayfaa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 a
بنانين ملها تاسي هذيك كوسو حاوي شيء هذيكنا وحي كاديك تقباي لكن إساق وحي كاديك تي وان the إساق cannot be one. This is a freaking nation. What egg? Some of that is what Hagan is and what Garana is in a Uisak and Maga and Kuhanibi. Isak don't a good Sare ala ega. Like if don't have a horse in a scooter, Tahdan was shocking. While a cool Piari, Makanu, I know what I can say. Egg to say, what did I see? Hainaba, Wahegasi, Burho, Wahegasi, Gavili, Wahegasi, Sasal Udama, Salahli, Wahegasi, Isaac, Isaac, Shark Isaac, and Oigashanayan, Egg, I think, oh my god, these people are crazy, man. Who's our Hassan? At night, Egg Sonic Senior, but I don't feel so sorry. So, man, land, Egg, Imkanimba Manta Lirual Harry, Egg, what modern Kiami Kai, Kiami Rukai, so man, lad or dam, Ayakadi. dadka ka hadlaya wali bar Soomaalida oo dhan ma hayo waa kuwa la jeegaysay saar bad dhahay qaar hanjaba iyo qaar la duuyada rugmanaysa aroorta qaar le nuclear baan soo kaceenna qaar le Allah waxa ku dhalay gujisay soo kaxeeya qaar aan iyagu xitaa tagi karin hargeysay iyo burco oo baqanayaan la xiro ayaa hanjabaya wallahi aanu kimista ka dhigi war illaa anaga u aragna bal hadda u fiirso tusaalanka suuneya cid kale ka hadlaysa arkimis dadka reer Soomaaliland degan ninka la xiray heerkooda xitaa oo ka hadlayo way ka yiriin xitaa dadka hadlaya hadii nin la xiro Hassan kano isaga ka soo jeeda la xiro ama dambi ha lagu xiro ama xaq lagu xiro ama xaq darro lagu xiro waa la soo eedeeyay jeelka la geeyay ama waxba la weydiinay
عرب الصهل اتكلوا سومال لان دكتور حسن كارلس حرقيس اما قد برسان نقضو اما اتكلها نقضو بل اتكلها سن سوارك اولا نكاسي والا حيدا حقدر على وحرك كان نين مركا الله حيدا كيك بارلمان كقوريك قاطي ايه هل كان معارض ايام يعيد والبالا هيد وبارلمان كو قدومية كيه هاد قوري بسوتا بارتلولا وضد كلها نجا كي مدحوينا كابا العكسي سيوت كأيو يدور بعكس قالوا تكن غيركني هذي اللي حيره إسمه الله حيره نقول ستة أيه ودود يا رضت كلاينا يا إسقى هذي عتبا الله حيره إنه دود إسم سال حيره قبوا سال حيره إنه حاشي قد نتبع الله حيره إنه هذا إسم هذا ركض هو قد بورسية محاك ورا ذي كحيره قد بورس إنت قد بورسية له إلى ريالو حقدر رات كحير ذي إيه قبوا سه يه حاشي ما درك نووي قربان تلا ما درك نووي قبوا يلا ما درك نووي oo xaqdarad ku xidhay ma daragtay kan isaaqa ma hanin kanu ma hadlayo meel kale aan cunaysa meel kale ayaa cunaysa balaay kale hayso oo aanad dadku ay garanayaan baad ay haysa ninkan mana jecla in xaq lagu xidhayo xaqdarad lagu xidhay hubsan maayo in dambi uu galay inaanu galin ma hubsanayo laakiin balaay kale hayso oo wuxuu reebalnimadan inuu dalku burburo oo baabu u raadinaya haduu baabo oo adna iyo xasan deeka baabey maayo waa qofof heerkooda ka baabey maayo aad wax geed gali haduu baabaadigana uu ka baabaya aniga waxba igu yeelimay sidii kaliye heerka adna ka soo jeedana deeg waxba igu yeelimay sidii kaliye marka hadaad jeeshay inuu baabo arorta nuclear ku dhufaa dad baabin karaan tomorrow nuclear ku dhufaa dad baabin karaan laakiin isbeysadan iyo muusan wataayo adeerkay baa la hadlayo maxamed xaasha la hadlayo jaamac baa loo jeeday adeerkay adan nagu dawaxayne arorta awood baad leedahay Soomaa nuclear ku dhufaa arorta anuu wada baxtine ana wareerin marka waxa weey waa dad iyagu isu jeeda maanta la xidhana dan kama leh oo wax kale u jeedaan cudur kala haya waxa la waxa Soomaaliland 30 sano ay sharciyadeedu soo noqon laaday ee ayadu sharci ugu dhaqmi laaday ee ay iska celin laadahay Soomaalida aragtay ee laascaanood iyo meel walba loogu soo weerarayo waa ummad iyadu isu jeeda oo xanuunsanays way bukaan faaris baahaya maalin walbana mid baa ooya marka walaalad baan idin salaamayaan waxaad ku oranayaan dadkan waxaanad ka hadlaysaan iyo waxaan ku dhaqmaan waa kala nooc erkeed dhulka intay isu jiraan bay isu jiraan balaag barashada ka qaadina marka haday dumaysanaad erorta waxa ku tiraa erorta dunta isku siidaaya dadkan isu hanjabaya barbardhaya isku siidaaya erorta adduunta haday doontay haday dan ku tahay inay jirto inta run baa lagu yiraa haday dan ku tahay inay jirto haddii duumay sara arorta duumay kari sara duumay ana dawxin baa lagu dhaq xabaanaga meelaha nooga hanjabin aad baan ku salaamayo raadna aad baan salaam Hassan eeg waxa kale blood pressure yin kugu dhacin waa runta to be honest people can get blood pressure qarankan oo soo gashay qarankani waa xiraya anoo soo gashay eeg Soomaaliya 22 June way isku dayseen inay qaadato meeri waxaan iga sheekeyay waxa rabaan inay ku ansaxiyaan parliamentka Somaliland dastuurkooda dastuurka Soomaali hadda soo eegtaan dhulkiina ku jira daraad waxaan qoray warqad marka warqadan waxaan qorayay waa inaan soo raadiyo information Soomaaha marka eeg wala naga qari anaka dhan runtii waxaan nahay dad aan fiicnayn runtii anaka dhan waxaan u qaadanay marin habaabintan adaanu fiicnaan lahayn waxaan iswaydiin lahayn runtii la sheegayo Soomaaliland waxa 4-5 sanadood ay u heli wayday ixtiraafkeeda eeg su'aasha san iswaydiin lahayn because maskaxda ma galayso haddana hareeraha Soomaaliland waxaa ku yaala wadan la yiraahdo Eritrea iyada waa true secession oo go'aanka go'sado dhaba haddana markii waa la siiyay sharciyadu Eritrea sharciyay isticmaashay okay marka waxaan oranaynaa dayacadeena caajisnimadeena meeshan una gaarsiiyay maanta okay maantan ka hadlayna eeg reer Soomaaliland waxaad arkaysaa runtii 2 sanadood hadda iyo badh meelahaas ku jiray maan garan jirin waxan ay dadkan waxaan waan soo qaadi jiray laakiin waxaan gartay dadkan horta qabiilkan ay raado Isaaq iyakaas arkayeen iyakana waa kuwi hadana ciribtana ka jiray markay Soomaaliyana geeyeen bal eega is the same people kuwa maanta raba inay ciribtana ka jiraan waa iyaka marka waxaan idhay waa stupidin dadkan wadan dan ay leeyihiin oo madax banaan haday is jeclayn inuu wadankan ay kala hagaajin lahayn sharciga ku shaqana isku ma idirsan lahayn laakiin have this gaashaankan aad leedahay Djibouti bal eeg walaalo waa meel aad u yar maanta xil gashay China a very big corporation kan waxa la soo wayay anaka okay marka
إيج إن أنا يسوق سمسة وحي تري أنا هذا وحن إيج دهنا إد يسوق شا وكل مية إفانسة بلوك عن صاريا because إيج ده كان مسخ لنا أي كعياريان كودني إفانينا إيج وحوي لين لحج عليسي ده تقول ده كان ما إيج يان مرك هذا وحربا from now on because هذا حليس هذا وحنربينا لشقيه مرك space كمان تان فري وإن أنا ده كمان عن طلال وي إيج ما أركينين group aan ku jiray marka waxaan arkay waxa la soo dhigay Abib oo la yiri waa la xiray marka anigu waxaan waa la xiray no worries marka isku markii Ilaahay wuxuu tusiyeen Ethiopiana oo soo dhigay Somalia oo 25 iyo MP ah ay ka qaadayso immunity diplomatic immunity waayo Masar ay diiden markaas aan yiri oo labadan wax maxaa isku baagay aniga ee fajac waxaan gartay waa smoke screen labadan way sa shaqeynayaan marka aniga ma garanayo ma CID-ga qaxoosa ham Soomaaliya la shaqeynaysa u soo baxi doona ma kan Abiib agaranay waxa Soomaaliya ka dhaci doona markaas uu meesha ka soo degay we don't know u soo baxi doona waa dadkii doontaan wala garan doona laakiin muhiimadda space ka waxa ahayd labadan incident wala isku baagay haddana mid kale isaaq jooga Hargeysa wuxuu yiri reer awdal uu meel kaga dhacay marka waa incitement waa arkaysa reer awdal la kacinaya sawirki fiicnaa musabixiin oo reer awdal meesha ka saaray waad arkaysa waxan waa wax taxan marka waxaad arkaysa opposition ka dhan intaysa soo saashiyan meeshan waxay oranayaan in maxaad uga qaadaysaan he has political immunity ku isku sheegay ana researchers isku waad arkaysa waa orchestrated ee kaasan u soo galay kulmiye waxan may soo saarin adad kulmiye jacayshay adad musabixiye adigu maxaad breaking news kan soo saar maxaad waaya you know egg anigu hada I'm a target all the time because heavy lifting wixii ugu adad ka aan soo saareen soo saaraya kulmiye iyo ku xiraban habeen oo aan inana ka sheekaysid quruxda musabixi anigu oo arkay quruxda meeshan ka jiray this is shocking to me wadani waxay kugu waranayaan quruxdeena ka sheeke no one is bringing the hard topics our space kadan agaanta la u galiyay a company in the UAE the whole management of your airspace maaneysa a component of national batakachun wa exxon many who are in the batakachun waxa raban inay ku ansaxiyaan meesha parliamentka national batakachun si kale noo lagu qaadan kara eeg kama sheegi karno meesha waayo baasarintii ma dhageysanaya cid kula sheeke cid kaas ka hoos qaadaysa cid retreat gareynaysa cid qaylo dhalaaminaysa ma arkaysaan marka inana igu tiri dadka waxaan igu tiri dadkan kala shaande dadka kula shaqeyn doona un oo information kan oo hada inana igu tiri ingiriiska ii soo dir waxaan aan meel gaarsiyo kuwa un kula shaqeyn doona waxaan waa runtood Hassan we can actually get blood pressures here taa ugu darana kuwii aad u shaqeynaysa adaad garatid waa fake news iyaka eeg isaaqoo dad waalan haddaan ii sheegay adaad isnacad tihiin habiil walba wax la siin kara independence waayo dabargooyna kugu dhacay you can have your own self determination gashaankaaga ma soo raasatid intaad kulligiin baaba ilahaydaan adaad israbin ma adigu gashaankaaga raasataan maxaa adaad 26 juun ka maaranteen dulal waaweynaa leedihiin dee maad raasataan adaad isnacad tihiin I don't get it so are you all gonna die melanie baaba inay hadana shalay waxaad arkaysay farmaajo oo Hassan Sheikh ku yiri airspace-keena ma even kartaan farmaajo haweeyo daarood waxay ku dagaalamayaan leverage your strategic location why adad ee kan airspace-keena lacagta ugu badan meesha sara ka hela waayo waa amni waa strategic location a lot of the nyurada meesha mara iyo amniga iyo safety intay ku soo galaan waxa la kuuranaya annaka controlna airspace kana dadkan baantay ni sheegeen eega I wish this was a recorded space sida uu geeyaan dowladda ay raadan edna taas tiri Hassan way ku soo galeen waxay kuuranayaan annaka control gareyna airspace kana bal baantay dadkan sheegeen eega Soomaad arkin Soomaaliya oranaysa danyurad fly Dubai iyo Ethiopian Airlines aday Soomaaliland ku soo qorto meesha waan arkayna eega Soomaaliland wax ka bedeli doonto indhihiina arka haddana waa qarjuuqde anigoo isaaq wax lagu oranayna qarjuuqde wixii faqashta ay u haysay ee Soomaaliland ay u haysata via and political parties kulmiyo wadani oo qabiil isku soo saxay what is the same thing laakiin hadaan ii sheegay halis aad ku jirtaan hadaad if you think you are not in halis
because ben ben tanada uu qaadatay because adu waxa la safanaysa yo adeer you are gonna die pretty brutally see for sure u dhimanaysan hadana tana ka darnaanaysa ki SNM ta de rag aas ka dhacay meesha waaba la ku haysay adigana kan license ki adiga bixisay adu waxa hay adon la ku hayso Soomaaliland de egg hasan su'aal kale noo ku idiyay bin aadiga maskaxaysu ka shaqeeyo institution kaliya ka shaqeeya Soomaaliland oo si qurux badan ugu shaqeeya beautiful wakan leedo national electoral commission wakan doorashada waxan kale ma shaqeeyaan waxan weydiyay national electoral commission kan muxuu shaqeeyaa waayo xigaranayn luf ay ka helayaan caalamka waayo wax la kuri democracy election barraqda sala doorkaasa wax la kugu siinaya marka qaranka this country walaalo wala ku dhintay runtii Somaliland not so many people are doing the heavy lifting ilaan anuu waxan ka baryaa ana somehow inuu dulqaadkan ii badiyo laakiin meeshan waa meel aad u waalan waa soo sheegta adna yaanan guddan commissionka doorashooyinka horta qaabdhismeedkeedu waa qaabdhismeed qaldan xataa shuruucda ay ku shaqeeyaan waa shuruuc sax mar labaad waa soo sheegta waxa ka shaqeysiinaya oo shaqeeyay ay u shaqeynaya waxa weeye qolada la yiraahdo qaran bixiyash ay ku sheegaan waxay ku qaataan doorashada haddaba intay sheegeen waliba $30 million shaqaalaha doorashada ka shaqeeya iyo qalab iyo haday wax walba soo iibsadaan waxa gabigoodaba haddii la isku daro $1 million ma gaari karaan inay markaa shaqeeyaan oo ay dadka film u dhigaan oo degdeg iyo dhuba ay sameeyaan waa lacagtan weeyaan oo dhaqaalaha lagu qaato ayaa shaqeynaya iyagu ma shaqeynaya oo dhaqaalahan ba shaqeynaya waayo haddii aan dhaqaale jirjir aanu jiri lahayn uu yaraan lahaa dhaqaaluhu may shaqeeyeen ilaa meeraysay geel lahaan iyaguna maalinba farbaan meedhayahay fadhiyo geel ayaa ka dheelay laakiin marka shaqa caynkaas commercial jiraan guddiga diiwaangelinta iyo guddiga doorashooyinka iyo lacagtana ayaa shaqeynaysa laga qaadanayo magaraysa hay-adaha iyo magaraysa cidda magaraysa dimuquraadiyadda iyo alaalaga hal la sheego magaraysa ku bixisa wax iyaguna dana gaarade oo ay leeyihiin dhex wata ayaa shaqeynaysa niman dal jacayl iyo magaraysa jacayl iyo in sharci iyo dalku uu sharci ku shaqeeya maa lacagta weeyaan meeshan ilaa ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya hoyooyinkoodii aabooyinshood bay iibinayaan hadday lacag arkaan maxaan cunaa baa layidha in madaxweyne ilaa gola degaan jooga maxaan cunaa baa layidha marka maxaan cunaadu hadday meeshay la gashaba meeshii alla meeshii ay la gasha maxaan cunaa way la gelaysa way ku qaadanayaan wax kasta ama fila soomaaliya ha noqoto ama qaaraanbixiya ha noqoto ama wuxuu doona ha noqdo maxaan cunaa meel alla meeshay la gasho ooy gelaya lacag haddii lacag ba la sheego waxbaa la cunayaa waxbaa meeshan ku jira waa joogaa nimankaas marka walaalay in badan baad ku jirtay iska naso waxa aad doonayso iyo waxaad ka sheekeynaysa iyo waxa meesha yaalla waa kala fogi meeshan ree hebel iyo anigu adeerkay iyo hebel adeer inaabtiday iyo habaryartay baa meesha ka shaqeysa kama aaridka ah adeerkay buu ku shaqeeya waxaana ku cadaynaysa dowladnimana waa doonaya sharci waa la rabaa qabiilkayga oo dhan baa odhanaya xisbi maan siduu leeyahay xisbiga iyaga dowladnimona way iga sheekeynaya waxaad arkaysaa ummadan oo nin madaxweyne oo dadka oo dhan wuxuu doore baa ku yimaaday dadka oo dhan madaxweyne ah oo ay intay halkan ku soo fariistaan sudu kaashaan u yihiin madaxweynahayaga madaxweynaha maaduu madaxweyne kalidaa ku yahay sudugana waa madaxweyne dalka oo dhan iyo dadka oo dhan madaxweyne waa la eedeynayaa waa la dhaliilayaa qaladkiisa la sheegayaa weliba dembi baa lagu soo ogayaa markuu qalad galo in dembi lagu soo ogo xaq baa lagu leeyay suti gaashaan oo halkan uu ree hebelnimo iyo ninkan wacalla wuxuu u qabtaana ma jirto wacalla wuxuu ku qabaa ma jirto xasanka madaxweynaha yani reernima anu difaacayale waxalla wuxuu ku qabaa ma jirto waxaan dhib ahayn kuma qabo marka waxaad ka sheekeynaysa adnaay iyo waxa meesha laga shaqeeya dawa kala duwan yihin